waxaan ku sugnahay suuqa xirada qaxootiga xagadheer oo ka mid ah xariiha qaxootiga dhaab ee dalka Kenya waxa halkan si weyn ugu soconaya u diyaar garowga munaasabada ciida iyadoona dabcan todobaadkan si weyn xirada qaxootiga xagadheer ama suuqada looga dareemayo in dadka ay tukaameysanayaan isla markaana diyaar garowga socda uu ka mid yahay dadka oo markaasii dharkii ciida gadanaya markii hore dabcan ama maalmihii hore suuq waxa uu ahaa gabi ahaanba mid faaruq ah isla markaana dhaqdhaqaaq iyo tukaameysigu waa weeraa laakiin todobaadkan waxa aad moodaa in dadweynuhu ay si weyn u soo camreen suuqyada isla markaana carwooyinka iyo meelaha dharka lagu iibiyo iyo sidoo kale goobaha harqaamaha ee dharka lagu tala ay dadweynuhu aad u buux dhaafiyeen iyadoo dadka sheegayaan inay si weyn ugu diyaar garoobayaan maalmaha farxadda leh ee ciida. bismillaahi raxmaani raxiim. magacaygu ah axmed cabdi ibraahim oo ku magac dheer CK Benzani. wallaahi horta diyaar garooga magaalada xagadheer wallaahi waa maasha allah waayo dad badan aan soo bix jirno hadda maxaa arkaysaa soo baxay magaalada maxaa u maleysaa inay hadda koobba la wada imaanayo runtii dhanka ganacsigana maasha allah ganacsiga taamkora suwa hadda isma lahan waayo waagi hore maadaama dharka qaaliga ahay hadda sanadkan iidan wallaahi maasha allah dharka sida hore ma ahan. magacaygu waa miski maxamed cabdi. diyaar garow suu wallaahi waxa u socotaa wacan suuqyada lasoo wada buuxiyay dharka ciida la wada gadanaya maasha allah maasha allah suuqna jaamaa laga wada dhigay dharka ciidi baa la wada gadanaya iyo roorob alxamdulilah waa nimcaysanay. may way imaadeen wax wada fiican alaab lagu ciyaa dharka wax dhan loo wada imaadeen. bismillaahi raxmaan raxiim. magacayga saddexaad waa saalax xasan cabdikaariye. maasha allah horta dhaqdhaqaaqeena aad buu u fiican yahay. annaga waxaan tolnaa dharka ragga waan tolnaa oo dharka ragga aad baan u tolnaa kastan badan baan leenahay. maxaa lii jira horta mashquulkeenna aad buu u badan yahay horta weliba 10 dambaa noogu daran. dadkan maxaa u malaysaa in macnaha dee aad bay dharka u tolnaayaan khamiisyadaan tolnaa shaatiyadaan tolnaa surwaaladaan tolnaa fatishaarada isku joogaan tolnaa maasha allah alxamdulilah diyaar garowga aad buu u fiican yahay aad buu u wacan yahay dadka annaga dee xataa qabashada waxaan joojinay markuu ramadaanka 20-ka ahaa yaan joojinay oo shaqadii anaga badatay marka wakaas. magacaygu waa leyla bashiir cabdi waxaan deganaa magaalada xagadheer. maasha allah wallaahi aadaan ugu faraxsanaa cidda fitriga waa soo dhaweynaynaa waana kuma aadaa loo adeeganayaa bulshadu way adeeganaysaa alxamdulilah ilaahay mahadiis waaye aadaan ugu faraxsannahay annaga dhan waan wada faraxsan ma baantay dharka la yidhaaho maasha allah insha allah iyo falastiin aan ku iidaynaa iidan marka dhar shamuurey looga magacday cumar cabdullaahi nuur ayaa lahaa maasha allah waa maasha allah dadku way soo galeen wax ka maqan ma laha in badan kulli way ku jiraan magaaladii caruurtii dadkii kulli way soo wada galeen waa la iideysanaya nin walba wuxuu iibsanaya wuu iibsanaya magaaladii isku socodkii maasha allah way fiican yihiin nin walba wuu adeeganaya dhanka kalena waxaa jira qaxooti cusub oo dhawaangal ah oo xeryaha ku soo biiray muddo dhow kuwaas oo dhankooda diyaar garoogu iyo dhaqdhaqaaqa xeryaha ka socda aanan qayb ka ahayn islamarkaana sheegay in tabar dhaqaale iyo sidoo kale danyaro jirta awgeed aanu ayaga qayb ka ahayn dabcan dadka tukaameysanaya ama ciidaya waxaana dabcan ganacsatada iyo dadka waxgaradka ah ay ku baaqeen in la garab qabto kuwa nugul isla markaana saboolka ee aanu agoodin inay ka qayb qaataan maalmaha farxadda leh ee dabcan iyo diyaar garowga ka soconaya xeryaha qaxootiga dhadhaab. aadan cabdi cabdulaahi warbaahinta shabeelle xeryaha dhadhaab. abka dahab balaas oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada dahab shiil group adigoo isticmaalaya applicationka dahab balaas oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey ku bixi ku iibso ku kaydso
دهبلاس هبكو اوغو عصر السن اياد كو معمولان كرتو لعقت هذا.